dadka gaagaaban waa kuwa aan muuqaal ahaan ama jir ahaan aan korin lafaha iyo unugyada jirka ayaan u korin si caadi ah saddex walaalo ah oo ka mid ah dadka gaagaaban ayaa muuqaalkooda qabsaday youtube-ka wadarta da-dooda ayaa dhaaftay boqol sano wacaan sabab la xidhiirta gaabnidooda dadka ayaa ku soxoma markii ay bannaanka usoo baxaan iyaga oo sawirro la gala ama la jaanqaada ilaa ay ka gaaraan halkii ay u socdaan xaalad caadi ah ayay ku dhasheen walaalahood uo gaaraya toban ruux saddexdooda ayaase ka duwan marxalada ay ku dhasheen oo aan saameyn walaalahood kale naafanimadooda waxay caqabad ku noqotaa meelaha qaarkood muuqaaladooda waxay soo jiiteen dad badan oo dunida ku nool markii lagu baahiyey baraha bulshada oo uugu horeeyay youtub-ka waxaa la weydiiyey xaaladooda noolleed waxayna ku jawaabeen in mar la siiyey xogaa lacag ah oo lagu caawiyey isla lacagtii lagu caawiyey waxay udhiibteen nin guryaha dhisa oo ay isku xaafad yihiin si uu ugu dhiso guri balse ninkii ay lacagta u dhiibteen ayaan u samaynin guri isaga oo ku samaystay mashruuc ganacsi lacagtooda muddo kadib ganacsigii ayuu ku khasaaray mana usoo harin lacag uu dib ugu celiyo saddexdan walaalaha ah ee ugu dhiibtay lacagtooda si uu guri ugu dhiso balse hadda waxa ay hoysadaan gurigiisa oo ka samaysan dhoobo oo aan xaaladiisu hagaagsanayn waxaa kale oo qayb ka ahaa su-aalo la weydiiyey inay leeyihiin xaasas ama haasaa wadaag waxay si cad u sheegeen inaysan lahayn lamane waxay tilmaameen in culaysyada haysta ay ka mid yihiin baaxadda hoyga oo yar iyo inay saddexdoodu wadaagaan hal sariir caqabadda kale oo ay tilmaameen waa inay haweenka u baahan yihiin in la ilaaliyo xuquuqdooda laakiin markii aysan shaqaynaynin ay ku adagtahay inay helaan haweenay kula noolaata nolosha adag oo ay ku jiraan waxay sheegeen inay ku adag tahay inay helaan shaqo sobob la xiriirta gaabnidooda darteed waxayse rajeenayaan inay shaqeeyaan haddii ay dhacdo inay helaan shaqo waxay bogaadiyeen ruuxii gacanka geysan kara dhisidda hoy wanaagsan oo ay ku hoydaan maadaama hadda ay hoysadaan guri dhooba ka samaysan